shirweynaha wadatashiga hannaanka dib u heshiisiinta qaran oo weli muqdisho ka socda ayaa wakiilada ka socday dowlad goboleedyada dalka waxay ka warbixiyeen qaabka loo wajihi karo dib u heshiisiinta gobollada iyo dhibaatooyinka ka jira oo ay ka mid tahay colaadaha sokeeye dagaalada u dhexeeya maamul goboleedyada iyo tan al-shabaab ay kula jiraan waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay shirka oon aaminteen dalkaagu inuu ka yahay dadkaaguna soomaali yahay diintaaduna islaam tahay saddex laasoo la aamino hadda waa aragtaan inay calif intayada tahay maamul goboleedyada rag baa laga soo diray ergooyin baa loo soo diray maamul goboleedo walba jifadiisii buu soo maruu soo diray dadkii la degalaa cidna kalama tarengelin walba garatee mid walba idin oo dee jifadiina madaxweynaabaad u ahayd heshiisna waa diinay maxaa laydin heshiisiinba dadkii laydin heshiisiin lahaa ka timid wariyaha la yaqaano islaam war jifadiina madaxweynaad u tahay suldaan baad u tahay alaa maamul u ah heshiisna waa kula tahay waa kuwa kugu hareeraysan dadkii laydin heshiisiin lahaa oo fikradooda la qaadan lahaa oo dhibka meesha ka jira runta ka sheegi lahaa nin walba waa ka yimi oo qodobada haddii ilaahay ka dhiga maanta aynu geli doono markaa shalay waxaynu ku bilownay laba bandhig oo aad iyo aad u qiimo badnaa oo waqti laga soo shaqeeyey oo laynoo soo bandhigay wuxuu ahaa waddadii somaliland ay dib u heshiisiinta u martay oo aynu khibrad ka helnay khaasatan magaalada ama gobolka sanaag oo nabadayntii ka dhacday iyo markii dambe sidii ay maaragtay u soo gaadhay heer ay dadkii dhibaatada badan soo kala dhex gashay wada noolaadaan ay nabad ku wada noolaadaan kaasoo laga soo bilaabay oo tusaale ugu weyne ahaa in marka hore tuulo kasta iyo qabaa'ilkii hoose ay soo kulmeen kadibna markay kulmeen ay iyagu wax isku soo afgarteen sare loo soo waday kadibna qabiilkii weynaa dhexdiisa soo heshiiyey kadibna qabaa'ilkii weynaa isu yimaadeen kadibna laga wada hadlay laba arrimood oo muhiima kolley iscafin guud oo la iscafiyo iyadoo laysu qirayo wixii laysu geystay halkaa lagama tegaya marnaba in la qiro wixii la geystay markaasuu cafisku macno yeelanaya oo qofkii wax afiyi karaa iyo intaas markay dhacday in wixii hanti ee muuqata la isu celiyo wixii kalena la yidhi maaragtay dee qofkii shaqsiga ahow adiga iyo ilaahay iyo qofkii wax kugu lahaa baydin ka dhexaysa. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda qaybo ka mid a dalka isagoona sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin. Halkaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo shabeelooyinka. Dagaal baa wuxuu ka socdaa magaalada Matabaan iyo Hees inta u dhexaysa. Reera Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan dagaalkan wuxuu socdaa hadda ilaa labadii beri u dambeysay waa dagaal aad xun diig badan baa ku daatay marka ugu horreysa waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi degdega in loo joojiyo aad baan uga xunahay ina dadka halkaa wax ku noqday kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma labadeba dagaal lagu daalay weeye dagaal la soo noqnoqday weeye dhibta Soomaalida oo aada u dahday weeye waxaan rajaynaynaa si degdega in wax looga qabto waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka iyo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo iyo culamaadiinka intaba arrintaa in si degdega looga hawlgalo geed hoostii laysugu yimaado arrimaha laga wada hadlo dhiigga la joojiyo aad iyo aad baan uga xunahay dowladda federaalka haddaan u nahana waan ka qaadanaynaa qaybta nagaga aadan marka farintaa nabadeed baan jeclaa inaan diro maxamed macalin mustafa kaalisan tv muqdisho